subax wanaagsan saaxiibyaal meel kasta oo aad joogtaan oo diyaar garowa wararkeenna subaxnimo waa tala waa arbaco taariikhda ay ku beegantahay 7 July sanadka 2022 saakio arbacaana saaxiibyaal qodobada ugu waaweyna wararkeennana waxaa qayb ka ra-iisul wasaare Roble oo safar degdeg maanta ku gaaraya magaalada Kismaayo gobolka Jabada Hoose qorshaha safarka ra-iisul wasaaraha Kismaayo uu ku tagayay xogo ku saabsan ayaa idin soo gudbin doonaa waxaa kaloo saaxiibyaal qaybka loolanka u dhexeeya dowladda dhexdeeda oo sabab u noqday in lagu kala tago doorashada guddiga doorashooyinka beelaha banaadiriga oo khilaafkii ugu xumaa ka taagan in loolanka cidda u dhexeeya dowladda dhexdeeda iyo xogo ku saabsan ayaa idin soo gudbin doonaa beesha abgaalna waxay ka hortimid saami qaybsiga qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka haddaba waatay beesha abgaal lafta ka mid ah ee diiday saami qaybsigaasi xogo ku saabsan ayaa idin soo gudbin doonaa beesha caalamka waxay dadaal iyo xusul doob ugu jirtaa in la bedelo qodob ka mid ah heshiiskii doorashada lagu saxiixay afisyoni muxuu yahay qodobkaasi war weyn oo laga helay dhanka iyo waliba Tigreega iyo ciidamo badan oo Soomaaliya oo lagu qabtay dagaalka Tigreega oo la ogaaday qodobadaasi kuba kale ayaan ku soo qaadan doonaa wararkeena subaxnimo saaxiibyaal oo qayb ka ah dagaalada markale ka soconaya gobolkaas muddo gaar ahaan Bacadweyn Al-Shabaab iyo waliba sidoo kale ciidamada galmudug ku dhexeeya qaybka noqo saaxiibada ku xidhan channel-kiina subscribe noo dhig gambaleelkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ah halkan aan ku baahino saaxiibyaal soo dhawaada waxaa soo bilaabay doonaa ra-iisul wasaare Roble ayaa lagu wadaa maanta inuu gaaro magaalada Kismaayo ee gobolka Jabada Hoose qorshaha safarka ra-iisul wasaare Roble Kismaayo ayaa la xiriiray xaaladda gobolkaas gudaha sida ila wareedida qaarkood ay noo xaqiijeen ra-iisul wasaare Roble oo xubno ka mid ah guddigiisa farsamada arrimaha doorashooyinka ayaa tagi doona magaalada Kismaayo ayagoo la kulmi doona hoggaamiyaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe iyo waliba ra-iisul wasaare Roble ayaana ka wada arrinsan doona xaaladda garbahaare iyo waliba dhismaha maamulka cusub iyo sida loo sameynayo ra-iisul wasaare Roble ayaa u muuqday mid dadaal xoogan wada kaasoo raba inuu fuliyo qodob ka mid ah qodobadii lagu heshiiyey heshiiskii doorashada hore loo gaaray ra-iisul wasaaraha ayaa maalmihii dambe wada dadaalo ku saabsan dhammaanba fulinta heshiiskii September iyo kii 7-kii May lagu saxay magaalada Muqdisho iyo kii kale ugu dambeeyay ee tanada afisyoni dhinacyada qalinka ku duugan ay soo saareen habraaca doorashada ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha ayaa ku qotoma in sidoo kale xubnaha ugu guddigii loo xilsaaray wasiirada ahaa u badnaa dowlad goboleedyada in halkaasi ku kulmaan waxna la iska weydiiyey ilaa hadda waxyaabaha u qabsoomay oo ku saabsan tan iyo markii wasiiradaas loo xilsaaray xaaladda gudaha qiimeynta ay sameeyeen inkastoo wararka qaarkood oo si hoose aan ku helin ay xaqiijinayaan in wasiirada qaarkood aysan dhaafinba magaalada Muqdisho ilaa hadda aan la gaarin garbahaare oo aysan qiimeyn weyn ku sameynin laakiin haddana waxaa laga yaabaa wasiiradu inay dad hoose u direen oo laga yaabo in warbixinada ay la wadaagaan ra-iisul wasaaraha oo maanta lagu wadan Kismaayo uu gaaro ayaa markaas waxaa laga yaabaa in halkaasi lagu soo bandhigo habraaca garbahaare iyo sida doorasho laga qabanayo iyo waliba magacaabista maamulka cusub uu soo dhisay Axmed Madobe inkastoo wararka qaarkood kale ay soo baxayna sheegay in laga yaabo in Axmed Madobe iyo ra-iisul wasaare Roble ay isku afgartaan in mar kale dib loogu noqdo heshiiskii hore loo gaaray maadaama ay hadda soo baxayaan duruufooyin waaweyn oo ku geedaaman in laba magaalo aan lagu qaban karin doorashada ra-iisul wasaaraha ayaa cadaadis weyn kala kulmaya madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday farmaajo iyo taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasin oo ku cadaadinaya inaan marna laga bixin heshiiskii hore loo gaaray doorashooyinka iyo in laba magaalo lagu qabto Fahadi Farmaajo ayaa la sheegay in ay si weyn u daneynayaan in laba magaalo ay ka dhacdo doorashadu aan hal magaalo lagu soo koobin maadaama hal magaalo ay u arkaan in fursad weyn u noqon karto xubnaha hoggaamiyeyaasha dowlad goboleedyada sida darteedna ay ka baaraan degayaan ama ay jecel yihiin inay u noqoto mid laba magaalo ka dhacda qorshaha safarka ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay inay ku qotomo xarunta garbahaare waxaana raaci doona xubno ka mid ah guddiga farsamada ee kan doorashooyinka kuwaasoo qayb ka ahaan doona xal u helista mushkiladaha garbahaare ee ka jira lama hubo sida loo xallin doono garbahaare ee mushkiladeeda laakiin ilaa hadda ma jirto wax tallaabo la qaaday iyadoo habraaca doorashada oo ahaa isla bishan July bartamaheeda inay bilaabato doorashada aqalka sare ee baarlamaanka dalka kadibna ay ku xigto tan xildhibaanada golaha shacabka oo bisha Agoosto bilaabanaysa laakiin ka hor waxay ahayd in la diyaariyo ergooyinka iyo sidoo kale iyo in goobaha doorashooyinka ka dhacay ay noqdaan kuwa nabadgelya oo ciidamo badan lagu soo diyaariyo dhammaanba tallaabooyinkaasi lama sameyn ilaa hadda tan iyo heshiiskii ugu dambeeyay Muqdisho lagu gaaray waxaana sii kordhaya baqdinta iyo walwalka laga muujinayo dib u dhac xoogan inuu ku
yimaado jadwalka doorashada Soomaaliya ee dhinacyadu ay soo saareen kaasoo ugu dambeyn 10ka Oktoobar loo qorsheeyay inay dhacdo doorashada madaxweynaha. Dhinaca kalena xog culus oo helay Channelkiina waxaan ku ogaanay loolan xoogga inuu ka dhaxay dowladda Soomaaliya, kaasoo loolankaasu sabab u noqday in lagu kala tago guddigii doorashada ee beelaha banaadiriga oo la isku haysto. Sida aanu ogaanayse, khilaaf culus ayaa iyo weliba ismarwaa xooggan ayaa ka dhashay doorashada guddoonka guddiga doorashooyinka beelaha banaadiriga, taasoo keentay in lagu kala dareero shir xalay ka dhacay madaxtooyada. Goobta maanta doorashada ay ka dhacayso waxaa isku qabtay xubno ay ka wada socdaan dowladda federaalka oo kala jabeen laba garab, kuwaasoo kala taabacsan kuwa taabacsan madaxtooyada garan xafiiska farmaajo iyo kuwa ka taabacsan ama taageersanba hay-adda sirdoonka garan taliya hay-adda sirdoonka qaranka NISA Fahad Yaasin. Kooxda ka socota madaxweyne farmaajo ayaa waxaa guddoomiyey ku-xogeenka guddiga doorashada beelaha banaadiriga ee la doonayay in loo magacaabo Professor Maxamed Haaji Maya, hase yeeshee nin lagu magacaabo Cabdinaasir oo asna kasoo jeeda isla beesha Shiiqaal reer Jasiira ah, ayaa la sheegay inuu ka socod taliya hay-adda NISA isku qabiil yihiin asna uu ka hor yimid qorshaha garabka Villa Soomaaliya, kaasoo guddoomiye ku-xogeen u raba in loo magacaabo nin magaciisa lagu soo koobay Cabdulaahi Xasan Maxamed oo isla beelaha banaadiriga ka mid ah. Khilaafka ugu weyn wuxuu ka dhashay qaabka loogu caddeynayo in xubnaha musharaxiinta ah iyo weliba in wax doorashaa la sameyno shaqsiyaadka ay soo xushaan Villa Soomaaliya un gacantaag lagu meelmariyo sida Puntland ay sameysay oo kale. Waxaana doorashada markii hore uu ka bilaabay leeday gacantaag oo guddoomiyaha loogu dooran lahaa, waxaana guddoomiyaha loo diyaariyey haweeney lagu magacaabo Sacdiye Cali Aways Boolay oo ah xaaskii hore ee guddoomiyaha degmada Xamarweyne Shariic waa Cumar Shariif Jeek oo la doonayo in ayada laga dhigo guddoomiye. Marka ay soo dhammaato doorashada guddoomiyaha, ayaa waxaa la isku qabtay qaabka loogu codeynayo guddoomiye ku-xigeenka, taasoo hoolka ka dhalisay buuq iyo doorashada oo in lagu kala tagaa ay noqotay. Sidaan xogta ku in la soo xubnaha guddiga beelaha banaadiriga ayaa maanta oo arbaca ah mar kale tegi doona hoolka doorashada ayaga oo doono ayagoo isku day doona inay doortaan guddoonka lagu ballamay. Doorashada beelaha banaadiriga ayaa ahayd in maanta ay ka dhacdo magaalada Muqdisho, laakiin khilaafka ayaa la isku khilaafay. Inta badanse waxaa muuqanaysa in Villa Soomaaliya ay soo diyaarinayso guddoomiyaha iyo ku-xigeenka, oo dhinacyada kale loo sheegay keliya in gacantaag ay ku doortaan labada qof ee loo soo xulo. Waxaa jira khilaaf ka taagan qaabka loogu codeynayo musharaxiinta, waxaana labada garab ee kala socda NISA iyo Villa Soomaaliya ay dalbadeen in lagu codeeyo gacantaag oo la arka wax sanduuq ah laga dhaafo, maadaama sanduuq shaqadu ay isbedeli karto wax walbana ay dhici karaan. Xogtan helaya intaa waxay ku dareen Villa Soomaaliya ay doonayso in guddoomiye ku-xigeenka beelaha banaadiriga loogu gacantaag loogu doorto, halka garabka NISA-na ay doonayeen in sanduuq madow laga dhigo si wax badan oo isdabamarinaya u dhacdo. Doorashada beelaha banaadiriga ayaana la filayaa in maanta mar kale ay ka qabsoonto magaalada Muqdisho oo ay dhacdo doorashadaasi. Haddaba idinaha wixii kusoo kordhaa iyo khilaafka madaxtooyada ka jiran saaxiibil wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Beesha Abgaal waxay ka hortimisaa miqaybsiga qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka. Waxgaradka beesha Habar Gaabane Macalin Dhiblow oo ka mid ah beesha beelaha Waceysle Abgal oo maanta shir jiraa isku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ina ka horyimaysa miqaybsiga qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee beeshooda. Kuraasta beesha Habar Gaabane Macal oo cabashada ka qaba waxa ay degan doorashadoodu ay tahay dhuuso Mareeb Galmudug, waxaana ugu baaqin madaxweynaha Galmudug in si hoose u eego arintan. Waxgaradka beesha Abgal waxay madaxda dowladda federaalka tan Galmudugba ka dalbadeen inaan lagu hungoobin in la duusiyo kuraastooda ay xaqi u lahayeen. Waxgaradkan waxay soo saareen warmurtiyeed ka sabab beesha Habar Gaabane Macalin oo Waceysle ka tirsan, ayaa waxaa lagu shaaciyay in shirkadu jiraa'id lagu soo bandhiga cabashada beeshooda ay ka qabto hannaanka saami qaybsiga kuraasta beesha Waceysle oo inta badan ayagu ay ku qadaan. Waxgaradka beesha Waceysle warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay beesha Waceysle ka dalbadeen in si cadaalada sanadkan lagu qaybsado kuraasta, maadaama ay dul qaateen sanado badan oo kuraasa la'aan ay ahaayeen, sidaa ay sheegeen. Beelaha Abgaal ayaa hadda cabasho weyn ka muujinaya hannaanka awood qaybsiga ay weliba sida loo soo xulayo baarlamaanka cusub.
باش عالم كانوا حلا شجعين حصل دوب حوجنا يقول جو تسيد وحلا يقول بدل لا قدر بكم ذا قدر بدع كجلا شيء سكي سبتمبر يدور شين كدعي باش عالم كيا كول عص إن دور شدة يكدي عكرتب مقالة برا بشب الله وصي أو كم إذا مقالوا إن كلوا استيدي كان دور شين كحل بنا ذا قرعة شعب كم إلا وريد اللي يقول السنة يا إناش يقول حملا كم إذا باش عالم كيا قبان إن حالس أمي حوجنا كي إيمان كرتو هدي دور شهل كاس اللي يقول قبته إن صورت قلع تا إن لصوي الرأ الشباب ور ay ka geystaan al shabaab ay aad ugu xoogan deegaano ku dhow baraba waxana magaalada ay waxana magaalada ku sugan ciidamo badan oo isugu jira Soomaali iyo Amsom oo ay doonayaan in shabaabku iska caabin xoogan ay kala kulmaan oo weerarada halkaas kaga yimaada baraba ayaa ah caasimada rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed inkastoo Soomaamulka ku shaqeyn uu degay baydhaba hadana waxa sababta loogu dhigay halista dhanka amniga maadaama dhowr kilometir shabaabun u jiraan baraba xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in ka fikiriyaan in magaaladaas aan lagu qaban karin doorasho oo la geeyo magaalooyin kale ama halkaas la geeyo ciidamo xoogan ama taas u baahnaanaysa qarash malaayiin dollar hadii la go'doomiyo baraba waxay noqon kartaa magaalo halis leh waxaana fursad la siin kara maamulada Jubaland iyo Hirshabelle oo hore u doonay in doorasho lagu qabto oo hore aan u doonin in doorasho lagu qabto garbahaar iyo baladweyne halkaas maamuladu diidmo xoogan ay kala kulmeen balse laga diiday qodobkaas oo dood adag ay ka keenay dhinacyada kale laakiin hadda waxay u muuqataa labadaas maamul ay fursad heli karaan maadaama beesha caalamka ay soo jeedinayso in hal magaalo lagu qabto doorashooyinka oo halis weyn oo dhanka amaanka ay jirto haddii la go'doomiyo baraba waxa lagu qasbanaan doonaa in albaabada loo furo hal magaalo oo kaliya taasna waxay fursad weyn u noqon kartaa ayaa la yiri labada maamul ee Jubaland iyo Hirshabelle ugu dambeyn war weyn ayaa laga helay dhinacyada caasimada Tigray ee isku haya ay waliba askar badan oo Soomaaliyeed oo la sheegay in lagu qabtay dagaalkii Tigray ka dhacay oo kooxda TPLF ay doonayso inay soo bandhigto inkastoo aan la ogeyn xogahan iyo waliba wareysi la helay ayaa la xaqiijinayaa in askar Soomaaliyeed lagu qabtay dagaalkii Tigray ka dhacay kaas oo kooxda TPLF ay sheegtay in askartan ay soo bandhigi doonto tani ayaa fadhiixad weyn ku noqon karta madaxweyne Farmaajo waxa la soo sheegay filla Soomaali ee culays badan ay dareemi karto hadii la baayo muqaalka wareysiyo maxabiis Soomaaliyeed oo lagu qabtay dagaalka ka dhacay Tigreega ila lagu kalsoon yahay sheegay in si hor dhaca kooxda TPLF ay dib u soo geliyeen telefishinkooda koox dhalinyaro oo Soomaaliyeed sawirro laga soo qaday kuwaas oo lagu qabtay dagaaladii ka dhacay kooxdaasi dhawaan ayay milishiyadka TPLF ay dib u qabsadeen magaalada Makalla ee dowladda Ethiopia ay kala wareegeen ciidankooda 8 bil ka hor sideed bil kadib ayaa dib u qabsadeen tani ayaa dad badan ay u arkaan mid fadhiixad weyn ku noqon karta hadii la soo bandhigo maxabiis Soomaaliyeed oo dhalinyaro oo ka qayb qaatay dagaalkii ka dhacay waddankaasi Ethiopia kuwaas oo dhalinyarada lagu toobaray dalka Eritrea dowladda Soomaaliya dhowr hore jar waxay beenisay in ciidamada Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen dagaaladii ka dhacay waqooyiga Ethiopia suxufiyiin ajaanib ah iyo xogtii gudiga xuquuqul insaanka qaramada midoobay ay soo saareen bishii hore ayaa banaanka keentay tuhuno la xiriira in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay waqooyiga Ethiopia kuwaas oo hadda kooxda TPLF ay sheegtay in qayb ka mid ah ay soo bandhigi doonto Farmaajo ayaa xukunka dib u doonay inuu ku soo noqdo asagoo rajo ka qaba 19 Oktoobar sanadkan uu tartamo balse tani ayaa fadhiixad uu noqon karta musharaxnimadiisa dhaawici karta fursad weyn nasiin karta xubnaha mucaaradka haddii TPLF ay soo bandhigto dhalinyarada Soomaaliyeed ee dagaalka lagu qabtay tani ayaana ka dhignaan doonta in xogta la baahiyay ay ahayd mid sax ah dowladuna dadku ay mar rabaabisay kooxda TPLF ayaana ku hanjabtay inay soo bandhigi doonto dhammaanba xubni ay ku qabatay dagaalada wararkan ayaa ugu waawan saaxiibada warkeenii subaxnimo saaki waanagantaa.